dawladeenu barwaaq u noo horseeday iyo maamulka degmada kan gobolka ciidamada dadweynaha aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa in alaala intii ka qayb qaatay. Waa loo baahnaa runtii, mar loo baahnaa ayaa wadadan la dhisay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu ku soo beegno waqtigii loo baahnaa oo runtii ay magaaladu fidayso oo howlo badni ayna ugu soo socdaan oo magaaladii ay jaam tahay in la kala duwo taraafikada magaalada. Aad iyo aad bay muhiim u tahay inay waqtigan ku soo beegno. Waxa aan runtii sida uu sheegay meeyarka magaalada, waxaa inoogu xigtaa dowladda balasigeedu waxa weeye sanadkan inuu noqdo sanadkii kaabayaasha. Waad la socoteen oo wixii wadooyin haya iyo buundooyina baynu hore wax uga qabannay, haddana aynu wadnaa. Waxaynu marakan usoo jeensannaa wadooyinka magaalada oo runtii ay tani ugu horeyso hadda, iyo buundooyinka oo ay inoogu xigto taa weliba aan jeclaa in maayta iyana degdeg loo bilaabo taa cusbitaalka oo runtii gabdhaha iyo dumarka iyo foolanaya iyo aanay runtii dhib aanay ku keenin inay si fiican dhakhtarka u tagaan. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa meeyarka magaalada iyo guddidiisa oo runtii aan arko waxqabad badan oo ay wadaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaynu baranaynaa iskaa wax u qabsada oo lagu shaqayn jiray oo maxay ahayto aynu haddana bilownay aynu ku shaqayn doonaa. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inaynu wax badan oo bilic leh aynu ku soo kordhino magaalada. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Aad baad u mahadsantihiin.